السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرنا علم واري ميديا مركز سود وهذا وكما صنت هدي أنا رجوك هدي أنا نقول سبتاين فضلا سبسكرايب تا كمبليل كواد فرطو لايك شيرتي كومنت جان كحد سنينا إن وحى سيدا على سقطان بمدوين كي وجودن بيبا مكهلين رمها عذر كورونا فيروس كي جوده هم بودن كجرا إن حدا وحلا لي هاي إن حلقي لو مليني إن كيسكي وجهري لجاه لي الدلك مرايكن كم قفكي وجهري بوجود انتي sidii loo maleynayay ma ahan oo xilliga loo maleynayay ka hor ayay dad ugu geeriyoodeen cudurkan dalka Mareykanka waxaa hadda la soo welinayaa in la yiraahdo degmada la yiraahdo Santa Clara oo ku taala California in 6dii bishii February sanadkan oo ah bishii labaad in qofkii ugu horeeyay cudurkan coronavirus-ka oo degmadaas ka tirsan California Santa Clara la yiraahdo ugu geeriyooday waa haweeney 57 jir ah oo lagu magacaabi jiray Patricia Dowd waxaa la xaqiijiyay in January dhexdeedii lagu arkay calaamado hargab u eg waxaana ay ahayd qof shaqadeedu ay ku xiran tahay safarka oo inta badan safarto sida walaalkeedu uu xaqiijiyay waxaana la sheegay in hadda la ogaaday in cudurka coronavirus-ka ay u geeriyootay 6dii bishii February sidoo kalena isaguna nin kale oo 69 jir ah ayaa isla degmadaasi gurigiisa waxa uu geeriyooday 17 February isla cudurkan sida hadda la ogaaday markii ugu horeysay waxaa la ogaa in qofkii ugu horeeyay cudurkan uu geeriyooday goobta lagu xanaaneeyo dadka waaweyn ee la yiraahdo Kirkland oo ku taala Washington 29 February ayaa kiiskii ugu horeeyay markii hore ahaa in la ogaaday laakiin hadda waxa la leeyahay 6dii February iyo 17dii February ayaa dadkii ugu horeeyay labadii qof ugu horeysay Santa Clara California ay cudurkan ugu geeriyoodeen sidaan hore idinku sheegaba gudoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis ayaa wuxuu xaqiijiyay in ciyaarihii finalka ee Super Bowl-ka labadii bishii February ka dhacay garoonka Hard Rock Stadium ee Miami ku yaala in inta badan taageerayaasha loo maleynayo in cudurka coronavirus-ka ay qabeen taasina waxay muujinaysaa in cudurkan ilaa iyo January wadanka ku jira isla markaana la ogaaday dhamaadkii bishii February taasi oo sababtay in tiro badan oo dad ah uu cudurkani saameeyo ilaa ay hadda dadku u geeriyooday 48,000 ayay kor u dhaafeen guud ahaan wadanka iyadoo sidoo kalena 842,224 qof oo kiisas ilaa hadda wadanka laga helay caalamka waxa ay kor u dhaafeen kiisaska la helay 2,639,243 iyadoo sidoo kalena dadka caalamka ugu dhintay cudurkan ilaa hadda ay marayaan 183,820 qof ayay ilaa hadda marayaan dadka cudurkan guud ahaan wadanka ugu geeriyooday gobolada New York iyo New Jersey ayaa hadda waxa ay bilaabeen in ay dib u raacaan kiiskii ugu horeeyay ama dhimashadii ugu horeysay ee goboladaasi cudurka coronavirus-ka uu ugu geystay waxa lagu baraarugay markii goob dadka waaweyn lagu xanaaneeyo ku taala Washington oo la yiraahdo Kirkland 29 February qofkii ugu horeeyay cudurkan uu geeriyooday ayaa lagu baraarugay waxaana hadda la leeyahay kiisasku intaas way ka horeeyeen labadii qof ugu horeysay 6dii February iyo 17dii February ayaa Santa Clara California ay cudurkani ugu geeriyoodeen iyadoo wali arrimahaas ay jiraan ayaa haddana labadii maalmood ee la soo dhaafay tirada dhimashadu ay aad u sareysay 24 saac ee la soo dhaafay waxa la leeyahay 2,229 qof ayaa cudurkan wadanka ugu geeriyootay halka shalay dadka u geeriyooday ay ahaayeen ay kor u dhaafayeen 2,400 qof marka wali dhimashada halka ay maraysaa waxaana qaar ka mid ah gobolada hadda ay ka fikirayaanba sidii ay dib u furi lahaayeen socodka dadweynaha iyo waliba ganacsiga gobolka Georgia oo ku dhawaaqay maalinta berri ah in qayb ahaan uu furi doono jiimamka goobaha cijiyaha loogu hagaajiyo haweenka goobaha sidoo kale masaajka iyo timajarayaasha ayaa madaxweynaha shalay waxa uu sheegay in uu ka soo horjeedo in maalinta berri ah lagu dhawaaqo in la furo oo jimcaha qayb ka mid ah gobolka Georgia waxaana la sheegay in gobolka Georgia uusan ka soo bixin ballanqaadkii ahaa in 2 isbuuc oo hoos u dhac kiisaska iyo dhimashadaba laga helo gobolka doonaya in uu dib u furo ama goobaha ganacsiga qaarkood waxaana gudoomiyaha gobolkaasi Brian Kemp uu sheegay in jimcaha qayb ahaan goobahaasi ay furi doonaan isla markaana goobaha kale ay soo raaci karaan hadda waxa la leeyahay Georgia waxa ay dib u furi kartaa ganacsigeeda 15 June South Carolina 1 June Tennessee iyo Colorado 25 May ayaa waxa la leeyahay ganacsiyadu ay dib u furi karaan iyadoo sidoo kalena gobollo ay ka mid yihiin California Arizona
iyo sidoo kale New York iyo Virginia mudaharaadyo kale ay ka dhacayeen oo ku aadan sidii dib la isugu furi lahaa ganacsiga dadweynaha isla markaana dib loo soo celin lahaa arrimaha la xiriira socodka dadweynaha iyo weliba ganacsiga. sidoo kale shalay waxaa madaxweyne Trump uu saxiixay sharci muddo 60 maalmood ah waddanka aysan kusoo geli karin dhanka immigrationka dadka qaar aysan kusoo geli karin. waxaana sharcigaasi uu jiri karaa muddo 60 maalmood ah iyadoo la kordhin karo. madaxweynahana markii uu twitterkiisa kusoo qoray 28 saacadood kadib ayuu haddana qalinka ku duugay oo saxiixay. waxaana sharcigaasi uu saameynayaa dadka doonaya in deganaansho ay helaan ama green card ay helaan iyo sidoo kalena dadka iyaguna waddanka oo fiisooyinka booqashada ku imaan lahaa iyo shaqooyinka yaryar oo muddada gaaban la joogayo iyo sidoo kale fiisooyinka booqashada ayay gabi ahaanba saameynaysaa. waxaa kale oo aysan saameyn doonin oo dadka Soomaalida quseynaysa qof caruurtiisu ay yar yihiin oo weli aysan qaangaarin oo waddanka ay ka maqan yihiin isla markaana in isagu citizen ah oo dhalashada baasaboorka waddanka haysto ma saameyn doonaan. sidoo kalena dadka aysan saameyn doonin waxaa ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee professionalka ah iyo sidoo kale aysan saameyn doonin maalgeliyaasha ma saameyn doonto. waxaa kaloo aysan saameyn doonin fiisayaasha khaaska ah waa dadka u dhashay dalalka Ciraaq iyo Afghanistan ee la shaqeeyay dowladda Mareykanka iyadana ma saameyn doonto. marka dadka Soomaalida waxaa ka qusayso aabaha ama hooyada citizen ah oo baasaboorka haysato isla markaana caruurteedu ay waddanka ka maqan yihiin oo dacwo u socotay isla markaana doonaya inay keenaan caruurtaasna ay ka yihiin da'da qaangaarka oo 18 ay ka yihiin ma saameyn doonto. arrintaasi ayaa dadka Soomaalida ah ka qusaysa iyadoo sidoo kalena la sheegay sharcigan in muddo 60 maalmood ah uu madaxweynuhu saxiixay lagana yaabo in la kordhiyo oo madaxweynaha uu kordhin karo. taasina waa midda dhinaca dadka Soomaalida ah ka qusayso. haddii hooyada ama aabaha uu dhalashada waddanka qaato citizen yahay caruurtiisuna ay ka yihiin da'da qaangaarka waddankana ay ka maqan yihiin waa uu keeni karaa iyadoo dad fara badan ee caruurtooda ay u dacwoonayeen. waxaana sidoo kalena hadda laga wada hadlayaa sidii qaar ka mid ah gobollada waddanka dib la isugu furi lahaa oo mudaharaadii ay ka socdaan qaybo ka mid ah waddanka lagu dalbanayo in dib loo soo celiyo socodka dadweynaha iyo weliba ganacsiyada la furo. shaqalaanta ayaa waxa ay gaartay heerarkii ugu sarreeyay iyadoo welina ay sii kordhayso. waxaana la sheegay inay adag tahay in waddanka uu si dhaqsiya uga soo kabsado shaqalaantaasi oo hadda mar kale cirka isku sii shareeraysa iyadoo dowladdana ay dadaal ku wado in gobollada soo buuxiyey shuruudihii aqalka cad ay soo bandhigeen oo ahaa in gobolka doonaya in uu dib u furo ganacsiyada gobolkaasi uu ka soo baxo in laga helo inay hoos u dhacaan kiisaska laga helayo ee cusub ee gobolkaasi iyo sidoo kale heerka dhimashada ee iyaduna 7 maalinlaha ah in hoos u dhac laga dareemo. walow gobollada qaar hadda ku dadaalaya sida Georgia inay dib u furaan la sheegay weli shuruudahaasi in aysan soo buuxin oo ay muuqato weli dhimashada inay sarreyso isla markaana kiisaska sidoo kale laga helayo gobolladaasi weli iyaduna ay aad u sarreyso. wixii warbixinaha ee ka soo kordhana waxaad kala socon doontaan Cilmiwaare Media. waxaa ku mahadsantahay haddii aad nala joogto haddii aad nagu cusub tahayna fadlan subscribe-ta gambalaalka inaad furato si aad warbixinada marka aan soo gelinaba qofka ugu horeeya ee helo aad noqoto iyo sidoo kalena like-ta iyo share-ta iyo commentiga ayaan kaa codsanaynaa. intaan mar kale dib u kulmi doono asxaabta gabi ahaantiiba waxaan idinka tegayaa isu noqod wanaagsan.